mudanayaasha cusub ee golaha deegaanka magaalada hargeysa ayaa maanta si rasmiya loogu dhaariyay xarunta dowladda hoose ee magaalada hargeysa waxaana halkaasi ku qaateen kulankoodii koowaad kaasi ay ku doorteen maayarka iyo maayar ku-xigeenka magaalada hargeysa kulankan koowaad ee golaha deegaanka magaalada hargeysa ayaa waxaa goojo ka ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha somaliland iyo guddoomiyaha gobolka maroodi jeex waxaana halkaasi si wada jira loogu dhaariyay xubnaha golaha deegaanka magaalada hargeysa intaas kadib waxay codka aqlabiyada ku doorteen cabdikariin axmed mooge oo u taagnaa maayarka caasimada hargeysa iyo sidoo kale khadar nuur axmed oo u taagnaa maayarka ku-xigeenka caasimada hargeysa magaaladan hargeysa ee laydinka doortay gobolkan maroodi jeex ee caasimadiisa aadihiin hormiyeiyo wadada uma tihidina golaha deegaanka degmada hargeysa u jira intaas kadib labada mudane ee loo doortay maayarkii maayar ku-xigeenka caasimada hargeysa ayaa ka dareen celiyay doorashadan waxaana sheegeen kitaabka aanu ku dhaaranayna agtaydu oolayaa dadkayga daacad baanu ahaanaynaa dalkayga daacad baanu ahaanaynaa sinaan iyo cadaalad baan ugu shaqaynaynaa ammaanadoodana waa u ilaalinaynaa xildhibaanada dadka reer hargeysa waxaan ugu bushaaraynayaa rag qiimo leh oo garasho leh ayaa soo doorateen raggaa gartay maanta inaan loolan iyo oloolo kale aan la gelin midnimo waxaana golahan taariikhu ahoo sumadu ah xildhibaan mideeya ku jira oo odigoodiya magac buu sitaa ilaahayna waana mideeyey dhammaantayo sidaasaanu gamcaha isu haysanaynaa waxaan idinka baryaynaa oo idinka codsanaynaa inaad noogu ducaysaan xilka iyo mas-uuliyadda aanu qaadnay inaanu ka soo baxno oo ilaahay naga yeelo kuwii ku astura ee xilka iyo mas-uuliyadda ka jawaaba maxaa yeelay ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyay ina caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waaljibaali fa abayna an yaxmilnahaa waashfaqna minha waxamalaha alinsaan innahu kaana daluuman jahuula maxamed cali aadan telefishinka madaxa banaan star hargeysa xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isowlayn aqalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna islaam yuu maanta ku xasiliyee dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonnada kala ah current account saving account iyo investment account ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ee idahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga somtel waxaad adeega idahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaga soo diri karo si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobaylkaaga somtel adeega casriga ah ee 4g oo xawaarihiisu aad u sarreeya kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4g ku isticmaal simikaadhkaaga somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil dahabshiil group